xafad loogu dhawaaqayay ururka horumarinta dhalinyarada ee magaciisa loo soo gaabiyo Soiled ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jiray rag iyo dumar. Sidoo kale waxaa xafladda lagu casuumay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyeen culimada iyo madaxda ururkaasi. Ugu horreyntii Axmed Cabdi Maxamed, xogayaha guud ee ururka Somali Youth Leadership Development, ayaa sharaxaya ujeedka ururka loo yagleelay. Waxay tahay waa ururka horumarinta hoggaaminta dhalinyarada Soomaaliyeed, yacni waa in la hormar urur wax weeye hormarinaya in wax hoggaamiso dhalinyaradii qiyaada wax layidhahdo ay noqdaan. Yacni hoggaamintuna waxay ka bilowdaa qofka shaqsigiisay ka bilaabataa, kama bilaabato inaad madaxweyne noqoto, inaad yacni agaasimo noqoto, inaad wasiir noqoto, kama bilaabato. Waxay ka bilaabataa nafsada inaad adiga isaamisto, self confidence wax layidhahdo, ama althiqa binafsi. Yacni marka ugu horreysa adiga haddaad aqoon leedahay oo adiga dugsi sare ka baxday ama jaamacad ka baxday ama master tahay ama PhD tahay, waa inaad ogaataa inaad tahay wax la yidhaahdo hoggaamiye. Cabdulaahi Axmed Aadan ayaa ku hadlay afka dhalinyaradii ka soo qayb gashay xafladani ayaa ammaanay aas-aasiyaashii ururka. Dhalinyaradu in ay ii sheeg iswacyigeliyaan in ay wadajir wax ku qabsadaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaanta weeye, yadullaahi macal jamaaca. Dadku hadday isu imaadaan waxbay qabsan karaan, IDA keeni karaan, IDA-daasi wax ka imaan karaan. Marka qur'aanka hataa markuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi, yacni xariga alla qabsada, xariga alla qabsada hadda waa kuwa islaamka, laakiin kuwa hata aan muslimiinta ahayn hadda wadamada reer galbeedka ee hormaray markaad fiirisa hataa ereygaas, inkastoo laga yaabo dadka qaarkii inay si kale u arkaan, laakiin waa hormareen. Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa soo xiray kuna dhawaaqay dahfurka ururkaasi Dr. Saciid Maxamed Aadan, gudoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan xafladdan furitaanka ee maanta lagu dahfurayo Somali Youth Leadership Development Organization, oo ah urur dhalinyaro oo aan rajaynayo in dhalinyaradu wacyiga ay maanta joogaan wax badan ka bedeli doona. Muhiimadda xafladdan waxay ahayd xaflad dahfur ah oo lagu dahfurayay ururkan lagu magacaabo Soiled, oo laga soo gaabiyey ururka horumarinta hoggaaminta dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyar ahaan isku xirnaano wax badanaa bedeli karnaa, laakiin haddii aan kala maqmaqnaano oo danaheena gaarka aan iska wadano, codka qofka keliga ahay dhalinyarada waxba kama bedeli karo. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.